gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya senator cabdi xaashi cabdilaahi ayaa waxa uu kulan la qaatay danjiraha dowladda qatar u fadhiya soomaaliya danjire xasan bin xamse haashima kulankani ayaa labada mas-uul waxay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka dowladda qatar iyo soomaaliya ugu horreyn danjiraha ayaa gudoomiyaha aqalka sare salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa gudoomiyaha aqalka sare soo gaarsiiyey isaga oona danjiraha ballan qaaday in dowladdiisa ay mar walba wanaajin doonto xiriirka kala dhexeeya soomaaliya wada shaqayn wanaagsanna ay dhex mari doonto gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa dhankiisa u mahad celiyey danjiraha isaga oona u ballan qaaday in dowladda soomaaliya ay kala shaqayn doonto dowladda qatar xiriirkana ay u wanaajin doonto gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal in dowladda qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba-an ee haatan ka jira gudaha dalka soomaaliya iyo in la dhiso xiriir waxtar leh oo awood wada shaqeyneeda oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal kulankani ayaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare cali shacbaan ibraahim iyo xogayaha guud ee aqalka sare cali maxamed jaamac iyo mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socdaa dowladda qatar ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida aadka u taageera dowladda soomaaliya iyadoo shantii sane ee lasoo dhaafay dalka xukumayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo soomaaliya iyo qatar xiriir saaxiibtinimo oo aada u dhowey lahaayeen maryan cali nuur maariza c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.